مدحوينها تولد قولاد كجوبالين أحمد محمد إسلام أيام ما أنت دافري وجهك كواد ودوين لامي أو لغا هرقليي مغالا ذاك اسمايو إحرون تقبل كجوبادو هوسي ودوين كان مدحوينها جوبالين حرق وكجري أي قاريا إلى يوسديت كيلومتر مناسبة دا حرق جرك إهيد أي وحا مدحوينها كو هليني قار كامي داه لبادا قولا جوبالين قدوميها دقم ذاك اسمايو يو مسؤولين كلا أحمد مدوي أي أغهرين تيسوين دين ديي اسمها ودوين كان عصب يوليبا بيومرينو هاتان اسمه دا هير gabagaba ah mariya kuwaasi oo loo diyaarinayo xilli roobaadka in si fudud biyaha magaalada ay uga saaraan waa kan mudane ahmed maxamed islam oo sharxiya ahmiyadda ay u leeyihiin wadooyinkan cusub oo laga hirgeliyay kismaayo bulshada soomaaliyeed iyo waliba kaalinta ay ka qaadan karaan waxaana mahadda ugu badan ay tahay wadada la dhisay quality-ga ay leedahay waxa ay tahay wax aad iyo aad muhiim u ah in wadada tahay oo xusay shuruudaha wadooyinkaasi ana rajaynayaa qaybaha labaad iyaguna sidan oo kale inay u dhismi doonaan sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono haddii ayna jirin tacaamulka ama macaamilada wanaagsan ee shacabku ay la yimaadeen iyo maamulku ilaa heer degmo oo meelaha wadadu ku soo aaday iyo dadku sida degmada maamulkeeda ay juhdigay bixiyeen iyo dadka shacabkii dareenka ay ka qabeen ee qof waliba uu xataa iyagoo wax loo celinahaa qaarkood ay soo istaageen maya soo wadda ma maraysaa intaa hala iga duliyo diyaar baanahay oo wax wax weyn u taraya shacabka laftirkiisa arrintaasi waxtar bay leedahay qiimeyn bay leedahay taxgelin bay leedahay waxaa haddan loo dhiman kismaayo caqabadda ugu weynee haysatahay waa biyo fariis sababtoo meelihii biyuhu mari lahaayeen oo dhan waa la degay muddadii burburka ahayd ee dowlad la-aanta ahayd waxay sababtay in dhulkii drainage-ka laga samayn lahaa dhulkii biyuhu mari jireen magaalada naqshadeedi wax badan laga bedelo oo waxaad arkaysaa xataa tuubadii ay mari jirtay hadda warshadda qashinkeeda oo kale hilibka ooska uu mari jiray intii la googooyo la jabiyo oo dhul laga wada dego la wada cabirta taasaa markaa waxay tahay wax caqabada iyo muxnada ugu badan abuuraya waa iyada waxaa sababta keenaya maanta waxaa laga hadlayay facetuga waxaa loo baahanyay bal inta drainage-ka qaab loo samaynayo meesha qashinku marayo la helayo in meelaha qaarkood lagu sameeyo godad laga indilaaqo markaas ay biyuhu laga qaadi karayo ama markaas baabuurha lagaga jiido ama ha loo sameeyo taa waxaan rabnaa iyadana qolada howlaha guud iyo maamulka degmada iyo kulligood in laga wada shaqeeyo dan guud waxay gashay dan guud baa gashay dadku inay wadadan helaan wixii loo mari karo dhan waa in loo maro meelaha loo asteeyo in godad laga qodo oo biyaha loogu talagalay inay lagu ururiyo si markaa ama toos fiilo looga qaado oo tubooyin loo sameeyo ama loo jiidi karo waa inay shacabku ku talagalaan oo ay si voluntary ah barnaamijka uga qayb qaataan dhulka dowladda iskale mar walba waxa dan caama ayaa waxay ka muhiimsan tahay wax kastoo dan khaasa sidaa daraaddeed mar haddii dhulka ay dowladdu leedahay haddana qofka degan lagu tixgelinayo waxaa tixgelin sii mudan duruufta taalla iyo waxa loo baahan yahay sida xal looga gaadhin taasaa asala marka dadka reer kismaayo waxaan ku boorinayaa hal wadaan lahayn maanta haddaan intaasoo waddo oo kale yeelanay maxaa inoo dhiman intaasoo kale oo wadaan yeelanay wadooyinka inugu badan xaafadahoo dhan baa la wada mari doonaa magaalada wada laami bay noqon doontaa intaasoo dhanna wanaag iyo waxtar bay noqonaysaa aan ku talagalo aad baan ugu hambalyeynayaa maamulka degmada injineerka wasaaradda iyo shaqaala kambaniga iyo shaqaalahaba shaqadan wanaageeda laakiin waxaan u baahannahay in la israaciyo oo inta dhiman wixii baahi ee jirta laga hawlgalo la qabto barnaamijkaas inta dhiman in la israaciyo taasaa muhiimaddu ay tahay dadka shacabkuna ay ku talagalaan baahidooda qofka wixii laga codsaday loola yimaado siday tahay inuu u arko barnaamijkaasi wuxuu noqonaya aad baan idinku mahadcelinayaa wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idriis maxamed xasan warbaahinta shabeelle kismaayo